mid ka mid ah horjoogayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa xukuumadda Soomaaliya isku dhiibay. Warbixinta murtaas ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyay in Sheekh Muqtar Rub wa Cali Abu Mansuur oo isku soo dhiibay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in Sheekh Muqtar Rub uu isku soo dhiibay ciidamada ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, sidoo uu sheegayna Sheekh Muqtar waxaa la socda saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Muqtar Rub wa Cali Abu Mansuur iyo xoogaga Al-Shabaab ayaa waxay ku dagaalamayeen waayahan deegaanka Abaale ka tirsan gobolka Bakool, halkaas oo ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Muqtar Rub wa Cali Abu Mansuur iyo saraakiisha ugu sareysa xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaafkaas oo dhaliyay in uu iskaga cararo gabi ahaanba Shabaab. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Karsan TV, Muqdisho.